albaabka ayaa la ii soo gargaraacay anoo gurigayga jiifo. markaan cararo albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad luul allah u naxariistee oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyaayo iyo caawiya eeddo iyo caawi laa ilaaha ila allah intaasi ku celcelinayso. ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. markaasaa waxaan ku iri dhib looma dhinto, ajala loo dhinto. Faadumo Abuukar Cali. Faadumo Abuukar Cali. Faadumo xaggee degan tahay? meeshaa degan tahay maxamed u sheeg. Dharkeenley. meesha aad kasii degan tahay Dharkeenley, haddii aad cayimi kartid. Tabakaayamadow. Tabakaayamadow. waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxamedda horyaalla. kiiskani wuxuu ku saabsan yahay maxamed waxaa u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay balorta nuxurka guud intayna gudaha u gelin. bismillaah kuley aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda allah u naxariista waalidkayga ahayd Duul Cabdicasiis. gabadhaan waxay ahayd gabar deriskeena maxamed waa mahadsan tahay. waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Nuur Cabdicasiis, ilaahay ha u naxariisto. dhacdadaasi xilliga ay dhacday ma garan kartaa? wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo. maya taariikhda ma ahay, ma sheegi kartaa ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd? xerre fursad u sii su-aasha weydiisan ka jawaabto. haye habeen ayay ahayd weliba 4 saac iyo wixii ka dambeeya saan qiyaasaa markaas. okay sidee ku ogaatay adigu faadumo oo ah sidee ku ogaatay dhacdu markay dhacday sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay? aniga albaabka ayaa lii soo garaacay anoo gurigayga jiifo. markaan cararo albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad luul allah u naxariistee oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyaayo. okay marxuumad luul, markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad luul? maxay marxuumad luul sidee xaalkeedu ahaa markaas? markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysoo dhahaysa iyo caawiya. hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa? iyo caawiya eeddo iyo caawi laa ilaaha ila allah intaasi ku celcelinayso. maxaad samaysay adigu marka tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg? tallaabada ugu horreeya aan qaaday waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan iri ciyaalkayga qabta ciyaalka intii looga imaanayo dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baawureyda ahayd aan ku iri gabadhan intaa ku fiirsanne gaari ama mooto wax noo soo qabta. markaas okay ma raacday adigu mootadii? ma raacday haddaad raacdayse xaggee geysay? mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo ah waan naxay. waxaana geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami. okay waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye oo wadan kara soo ma waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa? caawinaad kale u sameeyay waxay ahayd waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana marka maadaama korkii ay dab ku yaalo waxaan isira wuu ku dhagaa jalbaabkan mara baatiya inta soo qaadan ku dabool cawradeeda. markaas okay marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar ah? maxkamadda u sheeg. mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya way kori weyday, macnaha fadhiisa markii la yidhi mootada kor ma kori karaytir. okay cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadal ahoy kuu sheegtay ma jiraa? maxkamadda u sheegay ma jiro?
وحاضر لمانتا إيه شاكتو وحا كجرو إني ليسي إلمي هيغا محاها إذي واقوان حدنا مرجو بدونا كو علم خاطره؟ إلمي هيغا واقوان حدنا مرجو نقون دونا مركاسا وحا فويري ديبلوما لنتو أجل الله لنتا أجل الله لنتا أوكي إنتا ساوبتا حكما دور ما سنتا habka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada